Badru Hamis Muhammad Katemi. Ha, waa Tanzaniyaan oo soo maray xuduudaha dalalka Tanzaniya, Uganda iyo Kenya si uu jilaa uga noqdo muqaaladii duuriyay maskaxdiisa ee Al-Shabaab wakiilada Tanzaniya ugu geeyeen tuuladiisa. Mwambie mimi sina elimu. Ni kwamba wao wanarusha kwenye sehemu walimeri, wewe unaangalia, unasikia mtu anatajuma Kiswahili anaongea Kiswahili. Wewe unafikiri labda ni safi. Waxa uu qirsan yahay inuu ahaa caawiye dhaawacyada Al-Shabaab ku soo daabulay dushiisa wala dagaalkii bariire ee dhacay horantii Abriil sanadkeena dhaafay. Vita niliingia ile moja ya bariire ambayo ni kusema nilikuwa ninabeba wagonjwa wale ambao wamepata majeruhi. Sijaingia vita nyingine kwa sababu mimi nilikataa baada ya miezi mbili. Abdulrahman Nur Yusuf Xiis waa Soomaali Swedish ku dhashay Burma laakiin dawladda Sweden deen ahaan uga qaacay $10,000 Mareykanka. Si uu caawiye maaliyadeed iyo wakiilka Yurub ee argagixisada Al-Shabaab u noqdo. Waxayse doodiisu tahay inuu iska aaminay in aan isiriye deegaan uga soo keenin Soomaalinimo, taas oo ka baxsan halbeegga aqliga caadiga ah. Ismaaciil oo waqtigaas la joogay. Ya? South Africa tagay leeyay gudi markaan raadiyay. Waxaan qiyaasayaa inuu qorshahan South Africa haddii uu ku tagay oo ninkan wax la ogaa. Markaan aanu maskaxda qiyaasay. Dhinacyada dacwadda iyo caawiyeyaasha muhiimka u ah habsami u socodka cadaaladda ayaa meel adag ka kala taagan madashan, halka garsoorku uu siiyey darafyada waqti aan xadidnayn. Nootaayada Shabaab leedahay waaye. Tana waa xaqiiqo jar ah. Maxay yeelay? Nootaayada ninkan oo sheegtay warqaddi lagu beeniyay waa tana. Warqaddi waa tana. Nootaayada lagu beeniyay waa tana. Nootaayada ninkan u qoran oo sheeganaya oo Shabaabkan ay sheegteen. Warqaddi lagu beeniyay waa tana. Inaa akhristay sidii adiga. Warqaddu soo qoray ninkii nootaayada soo qoray. Nootaayada magaalada ku taal oo ninkaas ka been abuurtay inay warqad iyo beer u sameeyso oo been abuur ay tahay. Nootaayadu cadeynaysaa dokumentiiso qasana. Ninka nootaayada waxa u sameeyay warqadan Shabaab u sameeyay. Warqadan Shabaab. Certification markaas ay sameeyaan, baabuurtay ku sameeyaan, wax kasta ku sameeyaan. Ninka nootaayada lagu soo cadeeyay warqadan waxay leedahay reference number iyo taariikh ay leedahay oo 6/6/2022 2022 ku taariikhaysan tahay. Reference number lay leedahay. Maalinta way ku cadday. Ma ku soo cadeeyay ninkaas sarkaalka ilaa hor taala ee sare. Tan maxaa ku taariikhaysan idin? Warqadan meesha mar qor warqad akhriya. 6/6/2022 warqad akhriya. Xaaskiisa oo Sweden joogta ayaa dood adag gelisay xiis, waxayna xaaskiisa ku dacweysay hay'adaha amniga waddankaas. Inkastoo dooda xaaskiisa uu ka dhigay hanaasa dumar iyo qorshe ganacsi oo ay Al-Shabaab dejiyeen sida sameynta dokumentis dhulbeereed been abuur ah, sida fadhigan uu ka sharaxay xeerlaaliye Maxamed Cabdullaahi Khaliif. In eedaysanaha labaad uu samaystay dokumenti feega oo loogu talagalay markii uu aaday dalka Sweden, maadaama lacag $10,000 uu soo diray oo dal international ah oo Swiftigiisa uu weyn yahay uu soo diray, lama ogola yacni waddanka ee tagtay in la baaro ayaa loogu talagalay. Sidaa darteeda ayaa waxaa loo sameeyay dokumenti feega oo si uu u maran habaabiyo. Jeneraal Cabdullaahi Buule kamid ah xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysan lagu xukumo cimriga ah ku furto xukun ah. Midba doorka uu lahaa Shabaab ku lahaa eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay wuxuu ku dhashay Tanzaniya. Soomaaliya waxa uu u soo aaday sifo sharciya kuma soo gelin. Wuxuu soo maray tahriib. Wuxuu u soo aaday inta badan ajaanibta dalka timaada oo Shabaab iyo argagixisada ka dirta waa dad dambiye dalkoodii ka soo galay ama dambiye kale ka soo cararay, sababta oo ah markii 12 sano uu joogay Shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa leeg uu dagaalo iyo ka qayb galay sida uu qiraalkiisa ku qiraayo, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi waxaan u bedelanayaa Shabaab, waan fikirkoodii inay diinta ku khaldan yihiin oo dhibaateynayaan dadka, waan arkay waxaan u wareegayaa Daacish. Ma ahayn diin saxa waxa uu yimid fikir diimeed oo saxa, sababtoo ah tanaa la adkaatay tukala muu ku laabta dalkiisa hadduu tani oo arkay wixii inaysan fakar diineed oo saxa aysan oolin muu dalkiis kula ma. Taas waxay muujinaysaa meel u laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati bedelasay uu ku joogo. Kan kale Soomaali buu ahaa, wuxuu ku dhashay Burma, Sweden buu tahriib inta ku baxay uu galay dalka Yurub, sharci buu ka helay. Nasiib darray noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego. Wuxuu soo diray lacag $10,000 oo
دين أو كسو قاتي دوكمنتيه المحكمة ده اللي وريج سادرته محكمة الشرف كله وحنا ودي سنة يعني إن لبده هذا السنة لو حكم عقاب أقلنت أه مدعاه كفرت عبس داينا سبا سي سنة أمضن بقول لباتينين قرآن ده ده سنة عشوا إكديس كوتا هسيدا سردون كسومالي وسوا عبدو بتن لبدا ده سنة عشوا عبد حدو ضايا محكمة ده كعد صدي إن إيك جرتوا جوان دار ألوسو إيدي قلب كا سدح بقول يلحدن يلح حيرك عقاب تسوماليات كاسين وحكاد لا بين أبورك أما بين أبور دوكمنتي جود معنا دوكمنتي أو أوسو سمي أوسو ساري حفيز دولتات أم سركال جود أوسو ساري ايه حدانا قرابك اسمي سركال جود موكل كي ما بكش غيب دولة مو شقي قذب كان سوق قبلنا مرك قذب كان سدح بقول لحنا له هو قبلنا عد مركز الدولة ده وش قيس أو سركال دولة ده أو حدانا بين أور كسمي سي وراقه أو دولة دو إلى ده هي أو سركال جود أو صار ورقد ورقد جود سد أصدر أفيز كير لعلنتي محكمة دور تدكوا عدين هان إني أسلم بني كان شباب صنع يسكت صوت تاجه داعش أقص علي لكن عديمن أنا لهين، أون الأوجي هاي كوف كش شباب كوجر إن الداعش ماشي جيران أوجي عادي وعادي كره، كوف إن اللي صهري رو سووا ذا بقى معقول أنا هين، محكمة شرفت له وحكوا سنة هنا إن أي أطيه جلسوا، على سنة هذا الكيسو محكمة دور تدوري وبه هذلي أو أها إن شباب كسو تجي نعي وصعدي ودنكيس بغاد وادد قوي او هويسان او ميل تاغن او دد كلاين ايا او دد كديل ايا او ميل فديا نين بورا بكي ميدا انت لعاق ديبت بير لو قدي اف قوي لقي بير لعدك دا بيرتي قطي اي لعاق توكو تعبالها عدن اسوينا كجري اي هو يدي وي ميدا سوال لابتي إلا إلا بغادات انت لا تلغي دعو بغاد محيطة مو بيسان اي بصول موت ميد موت قرى موت لعق موت كاشالا سارة حاسا على نور شوت قدومية محكمة درجة كواد عيدما دقالو كسيدا ايا سوحر فردقا محكمة ديت او قاتي وقت كوفلان دقايسيقا قرمغال كردنكا كاها ايدي سنيال بدورو حامس كتم ايو عبد الرحمن نور يوسف انتاس ايو كردن يهي محكمة دا ايانا قوان كسو ساريسو عبدو غادر عيسو ورباهين تغران كاه مقدشو بدرو حامس محمد كتمي ها و تنزانيا نوصو مري حدودها دلالك تنزاني يوغان دي كينيا سيو جلا اوغان نغضو موقالة دي دوري مسكح دي سا اي الشباب وكيلو تنزاني يوغيين تولا دي سا وانبيه ميمي سينا هريم نيكوامبا واو وانارusha kwenye سموالي ميري واو نانغاليا نسكي امتو ناتاجو ما كسوهيدا نوغيا كسوهيري ويو نفكي ربدا ني صافي waxa uu qirsan yahay inuu aha caawiye dhaawacyada al-shabaab ku soo daabulay dushiisa wala dagaalkii bariire ee dhacay horantii abril sanadkeena dhaafay vita niningia ile moja ya barire ambayo ni kusema nilikuwa ninabeba wagonjwa wale ambao wamepata majuru sijaingia vita nyingine kwa sababu mimi nilikataa baada ya miezi mbili abdurrahman nur yusuf hiis wa somali swedish ku dhashay burma laakiin dawladda sweden deen ahaan uga qaajay $10,000 mareekanka شو عاوية مالية دي وكيل كيوروب اي ارقى قحسد على شباب النقضو وحيسا دو دي ستاهاين وسكا امنينين عن اسريا ديغان واسو كينين سومالي نمو تاسوه كبحسن هالباقة عقلية عاديقة اسماعيل ومختيس نلوتشوغي يا صود افريكو تغالي قولي مركان رادي وحانا قياسا يا انو قرشان وصود افريكو هدو كتغي وننكن وحلوغا مركان انا مسكح دي قياسا dinaa daawadii caawiyaasha muhiimka u ah habsami u socodka cadaaladda ayaa meel aad ka kala taagan madashan halka garsoorku u siiyay darafyada waqti aan xadidnayn nootaayada shabaab leedahay waay tan waxa qiijan raa maxay leey nootaayada ninkan oo sheegtay warqadii lagu beeniyay waa tan nootaayada ninkan u qoran oo sheeganaayo oo shabaabkan ay sheegteen warqad lagu beeniyay waa tan ana wax akhristay sidaadii warqad uu soo qoray ninka nootaayada uu soo qoray nootaayada magaalada ku taal oo ninkaas ka been abuurtay inay warqad iyo beer u sameeyso oo been abuur ay tahay nootaayadu cadeynaysaa dokumentiisa waxaana ninka nootaayada waxa uu sameeyay warqadan shabaab uu sameeyay warqadan shabaab certification number kasta sameeyaan baabuurta ku sameeyaan wax kasta ku sameeyaan ninka nootaayada uu soo qoray warqadan waxay leedahay reference number iyo taariikh ay leedahay oo shaqada bisha lixaad 2021 ee ku taariikhaysan tahay reference number waa ay leedahay
maalinta way ku cadday ma ku soo cadday ninkaas sarkaalka ilaa batala xaaskiisa oo Sweden joogta ayaa dood adag gelisay xis waxayna xaaskiisa ku dacweysay hay'adaha amniga wadankaas inkastoo dooda xaaskiisa uu ka dhigay hanaasad dumar iyo qorshe ganacsi oo ay al-shabaab dejiyeen sida sameynta dokumentis dulbeereed been abuur ah sida fadhigan uu ka sharaxay xeerlaaliye maxamed abdullahi khalif in eedaysanaha labaad uu sameystay dokumenti feega oo loogu talagalay markii uu aaday dalka Sweden maadaama lacag konton kun uu soo diray oo dal international ah oo Swiftigiisa uu weyn yahay uu soo diray lama ogola yaani waddanka ee tagtay in la baaro ayaa loogu talagalay sida darteeda ayaa waxa loo sameeyay dokumenti feega oo soo u maran habaabiyo General Abdullah Abula kimi xeerlaaliye guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamada ka codsaday in labadeedaysan lagu xukumo amriga ku furto xukuna midba doorka uu lahaa shabaab ku lahaa eedaysanaha koowaad oo dhalashadiisu Tanzaniyaan ay tahay wuxuu ku dhashay Tanzaniya Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharci ah kuma soo gelin wuxuu soo maray tahriib wuxuu u soo aaday inta badan ajaanibta dalka timaada oo shabaab iyo argagixiso la ka dirta waa dad dambiye dalkoodi ka soo galay ama dambiye kale ka soo cararay sababta oo ah markii 12 sano uu joogay shabaab uu ka tirsanaa oo muddo inta leeg uu dagaal iyo ka qayb galay sida uu qiraalkiisa ku qiraayo waxa la yaab lahayd inuu yiri waxaan u bedelanayaa shabaab waan fikirkoodi inay diinta ku khaldayeen oo dhibaateynayaan dadka waan arkay waxaan u wareegayaa Daacish ma ahayn diin sax ah waxa uu yimid fikir diimeed oo sax ah sababtoo ah tana la adkaatay tukala muu ku laabta dalkiisa hadduu tani oo arkay wixii inaysan fakar diinado sax ah aysan oolin muudalkiis kula ma taas waxay muujinaysaa meel uu laabtaa inaysan jirin ee Soomaaliya hadba qaab shaati bedelsay uu ku joogo kan kale Soomaali buu ahaa wuxuu ku dhashay Boorame Sweden buu tahriib inta ku baxay uu galay dalka Yurub sharci buu ka helay nasiib darrey noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaysay uu fakar khaldan ugu adeego wuxuu soo diray lacag $10,000 oo deyn uu ku soo qaatay dokumentiyadeedii maxkamadda aan la wareegin sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto cabsidaayna si aysan ummadanba u dhibaateynin maxkamaddu waa maadsanta qareenada eedaysanayaasha oo ay kadis ku tahay sida sirdoonka Soomaaliya ay uga soo afduubteen labada eedaysan Al-Shabaab dhexdooda ayaa maxkamadda ka codsaday inay ka gaarto go'aan dheer oo lagu soo eedeeyay qodobka ah 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kaasina wuxuu ka hadlaa been abuurka ama been abuur dokumenti guud macnaa dokumenti oo uu soo sameeyay uu soo saaray xafiis dowladeed ama sarkaal guud oo soo saaray ee haddana qoraalkaasi uu sameeyay sarkaal guud muwakilkeyga maba ka shaqeeyay dowladdu muu shaqeeyay qodobkaasi uu qabanaa marka qodobkan 366 wuxuu qabanaa cid markaasi dowladda u shaqeysa oo sarkaal dowladeed ah oo haddana been abuur ka sameysay waraaqo oo dowladdu ay leedahay oo sarkaal guud uu soo saaro warqad guud sidaas dartii xafiiska heer ilaalintii maxkamadda horteeda ku cadeynayaan in aslan ninkan shabaab soo nacay iskaga soo tagay Daacish u socday laakiin cadeyman aan lahayn oo loo ogyahay qofka shabaabka ku jira in Daacish meeshii jiraan ogyahay caadi uu caadi kara qof inay la soo xariiro soo wada ba'an macquul aan ahayn maxkamaddu sharafta leh waxa ka codsanaynaa in ay u tixgeliso eedaysana hadalkiisa maxkamadda horteeda horey uga hadlay oo ahaa in shabaab ka soo tagay nacay u socday waddankiisa bugaad waa dad go'ay oo hubaysan oo meel taagan oo dadka laynaya oo dadka dilaya oo meel fadhiya nin buurama ka yimid inta lacag dhiibtay beer loo geeday afgooyo la geeyay beer lacag dagdaa beerti gatay ee lacagta ku tacbalaha haddana Sweden ka jiriyay ee hooyada u yimid soo laabtay in la yiraahdo buqaadaha inta la talaga dhaco buqaad maxay tahay ma hubaysanay busoolo ma watay midda ma watay qora ma watay lacag ma watay
كشان لسر حس على نورشوت قدومي محكمة درجة كواد عدم ذقلب كسيدا يا سحر فرق المحكمة ذات أوقات وقت كفلان. دقيس جرمقل كذن ككاه أيدي سنيال. بدور حامس كتم إيو عبد الرحمن نور يوسف. أنت أيو كل دنيا هاي محكمة ذا أنا جوان كسر صاريسو. عبد القادر عيسو أربعين تقرن كاه. مقدشو.